بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو أحمد محمد حلمي. كسود هذا يوتيوب شانلك علمي أونلاين أكاديمي. وحد قلنا وحوي كورسكيني فاينانشال أكاونتين توغا عشراتني وعشرات على الوطلق اللي أرديدا جامعة هي كلية دهاتيكتا يا سمعي كواتشا دارهان فما إني برتان بسمس مانجمنت كا اكونتنج كا ايكونوميكس كا فاينانس كا ماركتنج كا ما دو يك نوع اسا ارديدا رتين اللي كتو يا يوتيوب شانل كان علم اونلاين اكاديمي الوغو تلا غلي لي كفايديستان ساي و هلا ريفرنس كلي او اه او كدوان كا كلاس كا بوغا اينو راينو waxay jiraa buuga accounting principles ka qoreen weekend kimel kiso in marka waxa fiican buuga qofku inuu raba inuu courses kan barta inuu buuga raadsado hadii kale any book accounting financial accounting uu isticmaali karo and waxaynu gabagabeynaynaa chapter keenna 13 corporations organization and capital stock عشر كمان تأين قادر إنه وحوي عشر كسطحية طبنات الشابتر كتيدي شابتر تيدي عشر كيسي سطحية طبنات بينه ما تا إيجينا and شابتر تيدي وهو قبسنا شن شخصن and شن تي سكشن هو قبسنا أول لما يسري عشر هذه وحمان تأين دورنا هنا هذه لا يكديه problem iski ka shaqeeyo sida caadada waxa chapter kuma kan dhameeyno waa in ila dhowr xabo oo problem aan ka shaqeeyna oo aan practice kareyna madama aanu ri accounting ka isaga sidiisaba waxa weeyeen practice buu baa accounting ila practice kareyo exercise sida laga shaqeeyo iyo problem iska marka chapter 13 sad aan soo aragnay la xiriiray corporation iska shirkadaha samleeda in waxaan marka aan eegina problemskiisa dhow xabo kamida ee problemskiisu waa ku halka aad ma ku qoran halka wayne ardaydu ka shaqeeyaan oo isku dayaan in ka shaqeeyaan problemska la isku dayo wey la do problem baan eeg doona problem A iyo problem B laba set bulay laba set problem A iyo set problem B and continue okay sax aan yar tago okay problem B okay marka shaqayn doona hadii la ka dhigo dhowr problem ila afar ila shan xabo si ay 10 ay soo qaadanay problem set A kaasi ka bilaabi doona hadii la ka dhigo problem kastana waxbuu la xiriira 10 aynu soo qaadanay ka imka problem TD A1 1A wa journalize stock transactions post and prepare bid in capital section intaas ku waramaya marka dhowr xubaa lagu direeyaa APC C jawaab baa halka lagu siiyay C jawaab ee lagu siiyay prepare the bid in capital section of stockholders equity marka jawaab mid kamid ah waa su'aalaha lagu di ayaa jawaabtooda halka lagu qoray problem ka ku xiga journalize and post treasury stock transactions and prepare stockholders equity section isagana sidaas leeg P iyo C ayaa lagu siiyay jawaabahoodii labada P iyo C jawaabi marka waxaad ku jeegareen kartaa halka way maanta waxaan ku shaqeynay marka problem iska ka hore problem A problem set A baa la ilaahdaa laba qaybood bay qaybsamaan idinkuna problem set B baa ka shaqeyn doontaan oo qaybta dambe ah sida caadada waxaan sameynaa haddii alaba ku ruuyahay Excel baan kaga shaqeynayna maadaama aanan qalab iyo buug isticmaalin yeah waxaan isticmaalaynaa
problem ka problem set air. Alexia Corporation was organized on January 1st, 2012. Shirkadda leedahay Alexia Corporation waxa la aasaasay January 1st sanadkan. It is authorized to issue waxa loo authorize gareeyay oo charterkeeda loo ansixiyay ama articles of incorporation ama articles of association keda ama company logo-da waxa ku qoran loo register gareeyay inay soo saari doonto 10,000 oo share oo 8% ah 100 value preferred stock iyo 500,000 shares of no par common stock with a stated value of $2 per share. Inta sa macluumaad ka saleysay waa number of shares ka ay ugu talagashay intay nooshahay inay soo saarto qiimihiina waa la noo sheegay preferredku waa waxa weeye 8% boqolkiiba 8 bay qaadan doonaan oo faa'iida lacagta bar value-hooda total code waa 10,000 shares. Marka waa shirkad cusub weeye aynu eegno. The following transaction is ka soo socda imika were completed ayaa la dhammaystiray for the first year sanadkii koowaad. Marka January March dhowrka transaction baa dhacay bisha sanadka 2012. Maxaa lagaa rabaa journalize-ka geli the transactions go post to the stockholders equity section equity post to the stockholders equity accounts account stockholders equity gana ku post kare why prepare the bearing capital section qaybta of stockholders equity at December 31st inta sala gudi macluumaadkan waynu haysanaa marka sadan sheegay excel bank ku shaqeynayna Excel ki wakan, I think, wa Q and so ku bigree. January 10, markay ahayd, issued, waxa la soo saaray, 800,000 shares of common stock for cash at 4 per share. Sideetan kun oo share ba la iibiyay January, issued kasi waa la iibiyay weeye, oo suuqa la geliyay, kiina waxa lagu iibiyay share ki $4. Inagu marka maxaynu haysanaa waxaanu haysanaa stated value $2 per share baan haysanaa journalka marka inuu gelinayno journalki waa kan waxaanu raadinaa January waxaanu qorinaa cash waa 320,000 sidee ku yimi waxa ku yimid 80,000 marka 4 ku dhufato waa 320,000 This is debit, I think. Waxaweyn ka xariif baad waa ku tihiin waa taqaanin debit ka hadii go'so horeey journalka credit way kaasina. Way transaction ka kuwad marka markan debit gareyno cash oo ina soo galay common stock baan oranayna. Common stock sidetan kun oo share waxaanu haysanaa isaga stated value. Stated $2 per stock. Marka common stock account ka leelaado waxa galiya $2 kaliya galiya marka $2 kala ku dhufna 80 iyadana waxa noqonaysa 406 lacagta dheeraadka ah inta barva stated value dheer waxa la gelinayaa paid in capital in excess of stated value common stock marka waxa noqonaysa 406,000 marka 406,000 iyo 406,000 320,000 kusaas ay isku noqonayaan ala kul hal lacagta shareska ay iibinay waa la kala qaybinayaa waxaa loo kala qaybinayaa labada account laba general ledger account weeye oo stockholders equity ka muuqda stockholders accounts ka ah waa transaction ku waa sala hor gelinaya kala baad bay u tageyna waxa la yiri March markay ahayd koodeedii issued waxa la soo saaray 5,000 oo share oo preferred stock for cash naqad baa lagu iibiyay laakiin waxa lagu iibiyay 405 per share halka waxaan ku haysanaa in preferred stock 10,000 oo share la authorize gareeyay sidoo kale $100 uu yahay par value qiimaha ku daabacan ama charterkeeda ku qoran preferred stock marka $405 halkaana dheer taana sidaas leeg waxaynu oranaynaa cash baa soo galay shirkadda 5,000 oo marka lagu dhufto 405 marka lagu dhufto waxa isku noqonaysa 5,500.
yeah, waxaan isku dhufanay 5,000 ee halka ku qoran times 105 lacagtaasi marka waxa noqonaysa 5,500 sidaas leeg way kala saarayna lacagtii waxaynu kala saarayna maadaama lagu yibiyey above the bar preferred stock baan runayna 5,000 shares times bear value no waa boqolka buu ahaa marka 5,000 marka boqolka lagu dhufto iyana 5,000 kuma noqoto lacagta dheeraadka $5 ee dheer $500 baa lagu yibiyey $5 times 5,000 waxway 5,000 waxaa la dhisay iyadana paid in capital in excess of bar preferred stock marka lacagta dheeraadka ah ee preferredka ka timi iyadana account gaar ah saa u dhigayna marka labada account way kala duwan paid in capital in excess of stated value common stock paid in capital in excess of bar preferred stock account saa sa magacaysa loogu bixinayaa marka paid in capital waan galayna waa qayb kamid equity-ga kamid ah laakiin waa kala saarayna labacagta hadii lagu yibi above the bar April code-deedii markay ahaydna issue 24,000 shares of common stock for land were purchase of land by buying by issuing shares after 20,000 oo share baa lagu iibsiday dhul the asking price of the land was 90,000 qiimaha marka lagu baayacayo dhulkaasi wuxuu ahaa 90,000 the fair value of the land was $85,000 laakiin qiimaha fair value ee suuqa ee caadiga ee lagu kala iibsanay ee qiimaha shaygaas lagu qiimeeyay waa 85,000 wadad waa qof doonaya marka in ayaa dhulkan waxa haya qof doonaya ee shareholderiska rabaa inuu share ku yeesho shirkadda laakiin lacag aan ahayn laakiin dhul haya adigu ala kulli xaal dhulkiisa fair value wuxuu noqday 85,000 way marka 4,000 share buu qaatay marka maxaan sameynaynaa 4,000 share en haddii suuqa ay bisa marka 4,000 yishde waxa arkaysa marka en en hadii 4,000 share oo min $2 waa 48,000 way noo waxaan sameynaa stated value marka stated value hadii 4,000 ku dhufana labada waxa way 48,000 lacagta dheeraad marka ee 48,000 marka laga saaro waxa lagu qoray paid capital sida inuu record gareeyayna waa sida land waxaan leenahay shin statement fi kun lagu qiimeeyay common stock oo 4,000 share oo min $2 stated value oo 48,000 lacagta marka labada marka kala qoro differencegaasi waxaan leenahay paid in capital in excess of stated value common stock marka saas aanu kala qaybinayna halka waxa weeye waxa ka cad inaan hadii go share risk marka la iibinayo macnaheedu aanu ahayn in cash lagu iibinayo marka qaarkood baa waxa lagu iibin karaa fixed asset oo kale ama service oo kale may code-deedii issued haddana waxa la soo saaray code-di may 80,000 share oo common stock ah for cash naqad 4.5 why halkaana waxa lagu iibiyay laba waxa lagu iibiyay 80,000 share 4.5 waxaanu haysanay stated value waa $2 times 80,000 waxa weeye halkaasi 406,000 inta kale dheeraadka marka waxaanu geeyneynaa paid in capital in excess of bar marka cash baa shirkadda soo galay waxa weeye 80,000 marka lagu dhufto 4.5 oo ah qiimihii la siiyay $4.5 waxaa noqonaysa marka 306,000 ayuu noqonaya lacagti marka 80,000 share I mean $2 ka waa 406,000 paid in capital in excess of stated value lacagta dheerna waxa noqonaysa ee ka dheer intaasi maadaama 4.5 lagu yibiyo 2.5 ayaa dheer share kiiba intaas waxa noqonaysa paid in capital in excess of stated value way August code-deedii waxa la soo saaray 10,000 shares of common stock to attorneys in payment of their bill $30,000 for service provided in helping the company organize lacag $30,000 ayaa waxa ku soo dalacay attorneys waa nimanka sharci yaqaanada ay shirkada sharciiga u sameeyay company logo iyo bylaws iyo waxyaalaha dhul soo sameeyay marka halkii lacag laga siin lahaa waxa lagu yiri 10,000 share qaata idu kuna inaga marka 10,000 share oo aynu bixinay waxa weeye stated value heedu waa 2 marka $10 times 2 marka ilaana waxa 20,000 dollar ayaa la siinay share qiimihiisu inta yahay lacagta dheer ee marka soo hadhana
toban kun kunay soo hadhay xoddon kun baa lagu iibiyey marka toban kun markaan ku dhufano tu waa labaatan kun soddon kun iyo labaatan kun markaan toban kun tobanka kunna waa bearing capital in excess of par stated value baa leeyahay marka waxaan leenahay organization cost kharashka waxa la leeyahay organization cost waa inigi casharada markaan ku soo warinay inaan leeyahay shirkadaha hadii goor corporation iska marka la aasaasayo kharashaadka jira aasaaskooda ku baxa marka kharashka aasaaska ku baxay waa la expense gareeyay soddon kun oo dollar waa expense dhinaca kalena waxay common stocka waxaa gelaya toban kun oo sheer ninka laba lagu dhufto stated value waa 20,000 labada marka la kala gooyo tobanka kun ee soo halina waxaa lena paying capital in excess of stated value way September kooda marka aadna issue 10,000 shares of common stock for cash at $5 shirkadda marka waxa ka samayn marka dambeeyay in shareskeedu si qaal garoobayo marka halkaasna waxa weeye $5 times 10,000 waa konton kun oo dollar baa cash soo galay shirkadda dhinaca kale stated value heen waa $2 baa marka 2 marka lagu fanaana halkaasna waxa weeye 20,000 lacagta inta dheer ee kale waxa la gelinayaa si caadiga ah in paying capital in excess of par cash shirkad ayaa soo galay 10,000 kun share oo mishana waa 10,000 common stock goodi waa 20,000 kun oo $2 ki stated value baa lagu fanaana 10,000 kun share inta dheer aadka waxaan leeynaa waa paying capital in excess of stated value way kan u dambeeyay November kowdeedii issued 1000 shares baa soo saaray of preferred stock for cash 109 ee lagu iibiyay to waa kun share oo preferred stock 109 baa lagu iibiyay inagana shareskeena ee bar values wuxuu ahaa 100 baa marka maxaa difference ya $9 ayaa dheerad u ah iyadana sidaas leeg transaction ka waxaan oranaynaa cash baa shirkadda soo galay 10 kun share waxaan leeyahay kun share oo preferred times 5 marka kul fana waa 5000 sidoo kale paid in capital waa kan way waa 109 times 1000 shares waa kun ki share marka lagu dhufto 109 wuxuu noqonayaa 109 kun buu noqonayaa preferred stock 100 bar value waa marka kun ka share marka 100 lagu dhufto waa 100 kun oo noqonaya inta dheeraadna waa paying capital in excess of par value preferred stock waa 9000 marka journalki aynu laynaga baahnaa su'aasha koowaad taasu aha waxa la inagu yiri journalize the transactions journal number 2 waxa la post to the stockholders equity qaybta stockholders equity gana soo boos kare marka waxaanu haysanaa common stock waxaan kula haysanaa paying capital in excess of stated value common stock waxaan haysanaa preferred stock waxaan haysanaa paying capital in excess of par value preferred stock intaas ay stockholders equity-ga qusaysaa marka journalkeena aynu sameeynay wali soo boos gareynna misalan waxa uu horeeyay common stock oo 160,000 January 10-keedii marka nimaado halkan January 10 waxaan credit gareynayaa account-ka common stock-ga sidaasaan u soconayaa sidoo kale paying capital in excess of stated value common stock isna waxaan kusoo boos gareynayaa 160,000 kale marka taa ugu horeysa labadaas aynu soo boos gareynayna labada account baynu kala geynayna sidoo kale preferred-ka isna waxa weeye account baynu furaynaa preferred common preferred stock sidoo kale paying capital in excess of par value preferred iyagana sidaas leeg ayaynu soo boos gareynayaa marka soo boos gareeyo waa kan isan xag hoose ku qoray preferred stock march 500 baa soo boos gareeyaa 500,000 baa soo boos gareeyaa sidaas marka u soconaysa postingki labada account accountada kale ee la inooma dirinaga ee cashka iyo landka iyo organization costs iyo waxaas labada kuwaas in soo boos gareeyna wixii inagana ku sayaa marka dhamaantood marka soo boos gareeyno ilaa ka u dambeeya saasay noqonaysa marka ti account-adeeni waxa weeye waxa weeye halkan waxa weeye halkaasi aad aragtaysan waa total grey common stock-gi waxaan total grey paid capital in excess of stated value common stock sidoo kale preferred-ki labadii jeer 600,000 noqday paid capital in excess of par value preferred-ki noo xulqay intaa post-ki saasay marka ku dhamaanaysa kadib marka nisaa u boos gareyno boos to the stockholders equity waxa la idinku prepare diyaari the paid capital discussion of stockholders equity in
at